madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku gacan saaray codsigii xulufada bariga Sool kaasi oo ay taageero ugu raadinayeen xiisadda muddooyinkii ugu dambeeyay ka aloosnayd magaalada Laascaanood ee ay hoggaanka u hayeen dhinaca kale duubabka siyaasiyinta isu bedelay ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ayaa lacagihii ugu badnaa ku urursanaya dhaawacyo yaala magaalada Laascaanood dhaqaale intee leeg ayay heleen halkee ayay is marin doonaan warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganafka ku dhuftay codsi kale oo ay u soo jeediyeen garaadada bariga Sool kaasi oo ay ku iba furayeen mashruuc kale oo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ay ka fuliyaan hase yeeshee uu u suurtageli waayay waxana ay u soo bandhigeen dhaawacyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku ildaran oo xaaladooda aad looga dayrinayo In ay dawladda Soomaaliya siiso fiisayaasha waddanka Turkiga iyo Qatar si ay u helaan daryeel caafimaad oo kan ay hadda haystaan dhaama. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaas uu arkay inay dhinac ka raran tahay. Sida oo kalena xiisadda magaalada Laascaanood ku soo celceliyay marar badan inay Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaliya u taalo iyadana looga dambeynayo. Ayaa waxa uu sheegay duubabka siyaasiyinta isu bedelay ee muddooyinkii ugu dambeeyay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagan dabada ka wadiyay. Inaanu arintaasi aqbali karin sinabana aanay dawladda Soomaaliya fiisayaal u siin karin dhaawacyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku ildaran. Kuwaasi oo xaaladooda caafimaad si weyn looga dayrinayo hase yeeshee garaadada. Ayaa waxa ay sameeyeen isxulufaysi kale oo ay mashruuc kaga heleen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya kaasi oo ay lacago badan kaga urursanayaan dawlad goboleedyada iyo sida oo kale ganacsatada iyaga oo sheegaya dhaawacyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay wax ugu qaban doonaan hase yeeshee warbaahinta xuquuqaha loo dabagaliyay baaris dheeraad ah sameeyay ayaa waxa ay soo ogaatay inay duubabkan siyaasiyinta isku bedelay jeebka ku shuman doonaan lacagaha ay ugu deeqeen xulufooyinka ay la shireen ee magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ay isku arkeen waxana ay tani daah ka rogeysaa halgankii ay 4 bilood ee ugu dambeeyay ku jireen inuu mashruuc iyo adduunyo in lagu raadiyo ku soo urday oo waqtigan xaadirka ah ay waxba uga suurtageli waayeen albaab walbana ay ka soo xidhay Jamhuuriyadda Soomaaliland xulufada bariga Sool iyadoo la filayo inay soo gabagaboobi doonto bilaha fooda inagu soo haya xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka aloosnayd 5 bilood ee ugu dambeeyay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.